Isbitaalka takhasusiga ah ee Xamar ayaa maanta baaris iyo daaweyn lacag la'aana waxa uu sameeyay agoon laga kala keenay degmooyinka gobolka Banaadir iyo degmada Afgooye oo ka tirsan Shabeelaha Hoose. In ka badan 100 caruur ah ayaa ka faa'iideystay samafalkan. Agaasimaha isbitaalka Dr. Maxamed ayaa faahfaahiyay fursadan uu maanta isbitaalka Xamar siiyay agoonta, isagoo intaasi ku daray in ay sii wadi doonaan samafalka ay bulshada la garab taagan yihiin. Isbitaalka takhasusiga ee Xamar Hospital waxa uu maanta u hirgelay in uu qaabilo qayb ka tirsan dadka u baahan daryeelka caafimaad. Isbitaalka waxa uu horay u bilaabay barnaamij oo u talagalay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda aan awoodin inay iska bixiyaan qarashaadka caafimaadka ku baxayo, inuu la garab istaago taageero caafimaad oo u fidiyo daryeel caafimaad oo lacag la'aana. Isbitaalku wuxuu horay u qaabilay oo daryeel caafimaad oo lacag la'aana iyo baaritaan iyo daaweyn lacag la'aanaba u sameeyey bulshada qaybaha gariidsan, gaar ahaan kuwa baahiyaha gaarka ah qabo oo indhoolayaasha oo kale. Sidoo kale wuxuu baaritaan iyo daryeel caafimaad iyo daaweynba lacag la'aana hore ugu sameeyey bulshada kuwooda barakacayaasha ah. Barnaamijkan waa barnaamijka saddexaad oo aanu hore saa ugu ballanqaadnay aan ku wadnay in aan bulshada qaybaheeda aan awoodin inay iska bixiyaan qarashaadka ku baxaya caafimaadka aanaka ka dabarno. Maanta waxa uu isbitaalku qaabilayaa qayb ka tirsan agoonta Soomaaliyeed, ku dhawaad 100 agoon ah oo isbitaalka ayaa maanta soo booqday si ay u helaan barnaamijkan uguna faa'iideystaan daryeelka caafimaad ee lacag la'aanta uu isbitaalku bixinayo. Insha allah isbitaalku waa uu sii wadi doonaa barnaamijkan oo u talagalay in uu u sameeyo bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda oo kharashaadka caafimaadka aan awoodin, in uu u sameeyo baaritaan iyo daaweyn iyo daryeel caafimaad oo dhammaystiran. Insha allah horeyna waa ugu guuleysteen qayb ka mid ah bulshadeena. Sidoo kale barnaamijyada kale oo isbitaalku soo wada jiro, waxaanu bulshada Soomaaliyeed ogeysiinaynaa in isbitaalka uu u sameyn doono qayb WhatsApp group ah oo dadka Soomaaliyeed oo aan awoodin inay isbitaalka soo booqdaan una baahan talo in laga siiyo waxyaaba caafimaad daro kale ee soo wajahay, inuu isbitaalku sameyn doono qayb la talin dhakhtar ah oo qofka su'aasha rabo dhakhtarka soo weydiin doono looguna jawaabi doono iyadoo wax qarashada laga qaadin insha allah. Isbitaalka Xamar oo dhowaangal ah ayaa waxaa kaalin muuqata uu ka geysanayaa howlaha wax u qabashada bulshada, gaar ahaan kuwa taagta daran, iyadoo qaab samafal ahaana lagu adeegayo bulshada aan dhaqaalaha buuran haysanin. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.